shirkan ay maanta gudiga xuduudaha iyo federaalka ay la yeesheen xubnaha ka socda dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa looga hadlay dhameystirka sharciyada dowlad goboleedada iyo sidii loo sixi lahaa xuduudda u dhaxaysa maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intuu socda shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku aadan qaab dhismeedka dhuleed ee Hirshabeelle iyo dhameystirka sharciyada dowlad goboleedada, taasi oo mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo gudigu ay meel wanaagsan wada gaarsiiyeen. Gudoomiyaha gudiga xuduudaha iyo federaalka Qaliif Cabdikariin Maxamed ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee shirka ay tahay inay la wadaagaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle waxyaabaha ay ka diyaariyeen arrimaha dhameystirka sharciyada dowlad goboleedyada, taasoo uu sheegay inay la wadaageen maamulada kale ee qaybta ka ah dowladda dhexe ee dalka. Annagoo gudiga madax banaan xuduudaha iyo federaalka magaalada Muqdisho waxaan kulan kula yeelanay dowlad goboleedka Hirshabeelle dad ka socday oo xildhibaana iyo wasiira ah, waxaana ka wada hadalnay shaqo aan horay aan u wada wadnay oo ahayd dhammaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada. Barnaamijkaasoo wax badan ka wada shaqaynaynay dowlad goboleedyada oo dhan, arrintaasoo marka oo horeyna robood aan ka diyaarinay iyagana aan la wadaagaynay wixii markaas oo robootkaas iyaga khuseeya, dowlad goboleedka oo dhanna aan la soo wadaagnay dhammaantood, sida Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaan noogu dambeeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijkaas wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aad u qiimo badan, maadaama waddanku uu yahay nidaam federalism ah looguna talagalay dowlad goboleedyadaas oo dowladda dhexe xubin ka ah qaab mabda'iyan iyo siyaasiyan ay xubin ugu yihiin, laakiin qaabka sharciyada sida tasuurka tilmaamaya in baarlamaanka macnaha qaraarka soo saara ah ayaan wada diyaarinaynay. Barnaamijkaas aad iyo aad iyo noogu dhammaaday oo si fiican. Wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Abuukar Xasan Cali ayaa uga mahadceliyey guddiga dadaalka ay gelinayaan sidii loo heli lahaa xuduudihii ay samaysay dowladdii dhexe ee dalka iyo sharciyada kale ee muhiimka u ah maamul goboleedyada. Wasiirada iyo xildhibaanada ka kala socday dhammaantoodba dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga xuduudaha qaranka, shirkaas oo ku saabsanaa in looga hadlo bal shaqooyinkii badnaa ee lasoo qabtay oo ku saabsanaa xuduuddii dheer ee u dhexaysay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo in muddo ah shirar badan ay ka socdeen, wax badan oo ka midana laisla meel dhigay, waxna yacni xaqiiqa in lasoo raadiyo lagu ballamay. Shirkaas ayaa looga hadlayay iyo meesha looga sii ambaqaadaya mar haddii laga gudbo oo ay dhammaato xuduudda u dhexaysa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed u dhexaysa marka laga gudbo, in loo sii gudbi doono haddana xuduudda dheer ee u dhexaysa sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddigana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxyaabihii oo markaas laga wada hadlay khulaasadoodii ayay maanta noo soo bandhigeen, si markaa yacni wixii kale oo aragti ah oo ka duwan intaas yacni aan ugu biirino looguna diyaar garoobo hawshan markii laga gudbo, in markaa haddana loo gudbo dhankaas waqooyi iyo Galmudug iyo waxa ka dhexeeya iyo inta ka dhexeysa Hirshabeelle. Mukhtaar Cabdicaliis, Timcaado, warbaahinta qaranka, Muqdisho.